jifta miya daashkan saanoos ku dhaxyaala ya iga qaw hooshan ah allah qaw hooshan iga qaw hooshan iska baan qabsi iga nadiif meesha edab malihide harta meesha ay haaqinay qajifrada aan ku jifta iga aruri iga toosi kawahan siyaawa war haajigu weey furade kaalb inta fadhiisa baho fadhiisa si fadhiis ogal haaj seelaya nawad maxay tahay hoosha qabaneysid gabadha waalid u tahay inta fadhiisay ma adeegsadid gabadhaada way maya maya gabadha faceed ina kareyo ma gabadha gabadhe waa iska dhaaf ay baashaashe ah dib mala haday saasta dib mala mobelka qabsi iskoobaha arle aabaha waxu sheeganaa ka saayay